أعلن سيدة ميديا وويما ورار حقيقة كسليسان سرار قرصون ورار دقدق فضلاً نلاتشوك أو سبسكرايب سار تنال كينا هدي هاد نوقع عصبتهاي مع السند كسود وادا ورقة دورنمي أعلن سيدة ميديا واد دورنمي أربعة وخضب حساسي أي نوصو سعدو فضلاً نلاتشوك حوق حساسي يميدو قمشرحين تمعارد كأو ديقنين علصو ساري كدب أرنتي كرد عدي الشريف حسن إسلامركا سنة هنجباد علص أجيدي دوهان محمى عبد الله فرماجو يوم مدحوينها كوفر قلبيد عبد عسيس لفتقرين قولها ميدو قمشرحين تمعارد كأو soo saaray qoraal ay kaga hadleen xayiraadii loogu diiday inuu magaalada Baydhabo u safro madaxweynihii hore maamulka Sharif Hassan Sheikh Aden ahna musharax u taagan xilka madaxtinimada qaranka midowga musharaxiinta ayaa falkaasi ku tilmaamay inuu ahaa mid guracan oo ka baxsan nidaamka dawlad wanaaga iyo ku xadgudubka xuquuqda dastuuriga ah ee muwaadinka uu leeyahay golaha midowga musharaxiinta wuxuu cambaareynayaa falalka guracan ee ka baxsan nidaamka dawlad wadaaga iyo ku xadgudubka xuquuqda dastuuriga ah ee muwaadinka oo dalka ka socda falkaasi waxaa ka mid ah fal sharci darro ah oo loogu diiday mudane Sharif Hassan Sheikh Aden inuu ka safro magaalada Muqdisho si uga qayb galo doorashada kursiga uu taagnaa oo lagu qabanayo magaalada Baydhabo ayaa lagu yiri qoraalka ka soo baxay golaha midowga musharaxiinta mucaaradka midowga musharaxiinta mucaaradka ayaa sheegay in mas'uuliyadda falkaasi uu lahaa madaxweynaha dawlad goboleedka Koonfur Galbeed oo kaashanaya dawladda federaalka ee dhowaan Maxamed Cabdullaahi Farmaajo hoggaamiyo wuxuuna golaha ku hanjabay inay arrintani horseedi karto khilaafyo hor leh iyo in natiijada doorashada aan raali laga wada noqon golaha wuxuu u arkaa falkaani iyo kuwa la midka ah in ay yihiin dhaqamada xunxun oo doorashada lagu boobayo oo uu madaxweynaha mudaxileedkiisa dhamaaday dhowaan Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo madaxda dawlad goboleedka ku soo biiriyeen siyaasadda doorashada dalka runtii dan wax laga bedelin horseedi kara khilaafi hor leh iyo in natiijada doorashada aan raali laga wada noqon ayaa lagu yiri qoraalka ka soo baxay ugu dambeyntii golaha ayaa shacabka Soomaaliyeed iyo beesha caalamka ku booriyay in aysan ka indha qarsan falalka sharci darrada ahi iyo ku xadgudubka xuquuqda muwaadinka ee ka socda dalka oo muhiimadiisu tahay in la boobo doorashada madaxweynihii hore Koonfur Galbeed Sharif Hassan Sheikh Aden ayaa loo diiday inuu u safro magaalada Baydhabo wuxuuna shir jaraa'id oo uu qabtay ku sheegay in arrintaasi uu ka dambeeyay madaxweynaha Koonfur Galbeed iyo Filla Soomaaliya dhinaca kale wasiirkii hore wasaaradda waxbarashada Soomaaliya Cabdullaahi Goodax Barre oo haatan ka mid ah musharaxiinta ku sugan baladweyne ayaa ka hadlay khilaafka soo gala dhexgalay madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaabi Xuseen iyo ku xigeenkiisa Yuusuf Axmed Hagar Dabageed Goodax Barre ayaa shaaca ka qaaday in khilaafkani uu saameyn ku yeelan karo hannaanka doorashada balse waxa uu tilmaamay in taladiisu ay shaqayn doonto cidda ay la jiraan reer Hiiraan wuxuuna xusay in garab taagan yihiin madaxweyne Cali Guudlaabi Xuseen mar walba shacbiyadda iyo dadka baladweyne cidda ay la jiraan ayaa guusha gaaraysa ayuu yiri sidoo kale wuxuu ka soo horjeestay damaca Dabageed ee ku aadan kuraasta loo xiro shaqsiyaad gaar ah isaga oo tilmaamay in aysan marnaba aqbali doonin arrintaasi waxaa kale oo intaasi ku sii daray waxaan ka baqayaa haddii la kala xishoon waayo in meesha ay ka soo baxdo dhibaato aad u weyn hadalkani ayaa ku soo aadaya ayada oo haatan soo shaac baxay khilaaf xoogan oo u dhexeeya madaxda Hirshabeelle iskuna qabtay maamulka kuraasta ku harsan magaalada Baldweyne khilaafkani ayaa ku soo aadaya xilli xasaasi ah isla markaasina lagu jiro xaalad kala guur ah oo ka dhalatay daaha doorashada oo haatan la filayo in la soo gabagabeeyo 15ka Maars isla markaasina la gudagalo guddoomiyaha baarlamaanka federaalka Soomaaliya iyo madaxweynaha qaranka Soomaaliya dhinaca kale dhowaan Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa dalka dib ugu soo laabtay kadib safar shaqo oo maalmihii lasoo dhaafay uu ku joogay waddankaasi Qatar madaxweynihii hore dhowaan Farmaajo ayaa inta uu ku sugnaa dalkaasi waxa uu kala hadlay amiirka Qatar dhammaystirka mashaariicda horumarineed ee dowladda Qatar ay ka wada Soomaaliya iyo dhismaha kaabayaasha dhaqaalaha oo muhiim u ah dib u soo kaabashada dhaqaalaha guud ee dalkeena Soomaaliya isku socodka badeecadaha iyo dadweynaha horumarinta waxbarashada hoose dhexe ee Soomaaliya iyo dib u dhiska ciidamada qalabka sida si kastaba ha ahaatee dhowaan Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa lacagihii ugu dambeeyay ka soo qaatay dalkaasi Qatar waxa uuna doonayaa in lacago xoogan uu ku bixiyo doorashadiisa lacag waa qaadasho codkana waa qof kale fadlan dib u daawar keenii hore ee calansida media xog xasaasi ah kooxda dhowaane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo wada qorshe ka dhanaah beelweynta hawiye oo lagu bedelayo saami qaybsiga beelaha ee xilalka sarsare
فارح عبد الديني او كمدا حلبانا دا دلن يلدا اح اي سند كاني كسو بيري بارلمان كفدرال كصوماليا ايا شيغي انو اتر تمو حلك قدوميا قولها شعب كفدرال كصوماليا سيدا او كسو حيكتي تلفشن كصومالي كيبل فارح او كسو جيدا بلوين تدودبلي ايا كمدا حلبانا دي لغو دورتي مغالا دا دوس مرهب وحينا قرابة دو يهين مدح دا شركة دا هرمود اسكاله نن كاني او سياسة دهان كسو غلايت ننكا عيدا مدن نسا كنا دو ديلاغا قسل فهد ياسين حاج داهر ايا مرسو نقضي تلياها نبت سوغيدا ايد دكد مقدشة سيدو كالي حد دو حوكو مغا عابا ياهي قدومي يكو حيغاين كهولا هقود اي مامول كقبل كبنادر سيدا لغو باهي حوك تاني فارح وحي ساحيب دو يهين ديلاغا قسل فهد ياسين حاج داهر ايد دوهاني محمد عبدالله فرماجو او قدال كريحة يا قرشها اللوغو سو شرحة يا قدوميها قولها شعبك اي بارلوانك فدراك صوماليا حلبان فارح عبد الدين او اولي لحوغن او جيرو كرسيك قدوميها قولها شعبك وحا او يري مركان ايغي سامي قيبسيك سياسة دا صوماليا وحان قو آن سدي ان آن اسبدال كو سميهو حنانك اي صومالي دا وحكو قيبسطو وحان قو آن كو غاري ان حلك قدوميها قولها شعبك آن اسكو سو تاغو ايا لغو يري حوكتا او باهي تلفشن كا صومالي كيبل markii la weydiiyay sababta uu xilkaani u doonayo faarax waxaa lagu sheegay warbixintani inuu ku dooday in doorka dhalinyarada ee golaha shacabka uu yahay mid ay muhiim u tahay in la xoojiyo hore waxaa u jiray warar sheegaya in Doohan Farmaajo iyo kooxdiisa ay qorsheynayaan in Saami Qaybsiga xafiisyada sarsare ee dawladda dhexe ay u kala wareejiyaan beelaha afarta ah gaar ahaan xilalka kala ah gudoomiyaha baarlamaanka federaalka Soomaaliya madaxweynaha qaranka iyo ra'iisul wasaaraha qaranka inkastoo aan la ogeyn sida ay ugu suuragali karto arintani haddana waxaa la sheegayaa in qorshahaasi ay danahooda siyaasadeed ka dhex arkayaan Doohan Farmaajo iyo Dilaaga Qosle Fahad Yaasin Haaji Daahir tiim filla Soomaaliya ayaa waxaa ka go'an in markani beelweynta hawiye ay dhaafiyaan musharaxnimada madaxtinimada qaranka isla markaasina waxaa uu arkaa caqabad xoogan maadaama musharaxiinta ugu badan dalka ay ka soo jeedaan beelweynta hawiye isla markaasina macquul ay tahay in Doohan Farmaajo qofka bedeli kara kaliya uu yahay nin hawiye ah waxa uu iminka doonayaa in kursiga baarlamaanka federaalka Soomaaliya ama gudoomiyaha baarlamaanka federaalka Soomaaliya uu ka dhigo qof hawiye ah isla markaasina uu waayo nin hawiye isku soo sharaxo xilka madaxtinimada qaranka federaalka Soomaaliya sidaasina uu bannaanka kaga qaato waa haddii ay u suuragashe dhinaca kale dagaal culus oo ka dhex qaraxay madaxtooyada beledweyne wararka naga soo gaaraya magaalada beledweyne ayaa sheegaya in halkaasi dagaal xoogan uu ka qarxay shalay gelinkii dambe dagaalka ayaa xoogiisa waxa uu ka socday madaxtooyada beledweyne iyo lamagalaay dagaalka ayaa u dhexeeya ciidamo daabacsan madaxweyne ku xigeenka Hirshabeelle Yuusuf Dabageed iyo ciidan daacad u ahaa qaar ka mid ah musharaxiinta xildhibaanimada ciidamada labada dhinac ayaa isku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan dagaalka ayaa salka ku haya kuraasta beelweynta xawaadle oo Yuusuf Dabageed uu ka soo horjeestay in si furan loogu tartamo iyadoo madaxweyne Hirshabeelle Cali Guudlaabo uu amray in kuraasta aan cidna loo xirin taas oo musharaxiinta ay ku taageereen Dabageed ayaa doonaya in kuraasta uu u xiro shakhsiyaad ay wadato filla Soomaaliya isla markaasina waxa uu heshiis xoogan la galay Doohan Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Dilaaga Qosle Fahad Yaasin Haaji Daahir iminka madaxtooyada beledweyne waxaa ka taagan qalalaasa xoogan musharaxiinta beelweynta xawaadle iyo musharaxiinta Soomaaliyeed ee Cali Guudlaabo waxa ay doonayaan in kuraasta beelweynta xawaadle bannaanka la dhigo si daah furan loo doorto laakiin Dabageed ayaa iminka doonaya in kuraastaasi shakhsiyaad gooni ah loo xiro isla markaasina filla Soomaaliya gadaal ay ka riixayso dhegaystow ogow haddaadan halka qayb ka noqon waxaad qayb ka tahay dhibaatada dalka.